dadku wuxuu qaataa nin siyaasi oo wareegaya hadii la arko madaxnimo doon inuu yahay anigu madax waan ahaa raalina kuma noqon madaxnimo noocaas maanta uga farxad badna markaan madax ahaa maanta ka farxad badna waxa weeye dad aan wada jirin oon awood lahayn oo ajnabi madaxtooyadiisa uu ilaalinayo oo madaxweynuhu uu ilaalinayo oo prime ministerku uu ilaalinayo oo dekadii uu ilaalinayo oo haddii sida ayaan la isu keenayo leeyahay kale isu imaado oo halkan fariisto khiyaaray ma dawladnimo ma marka taas anigu ma jeclaysan inaan dhex fadhiyo laakiin waxaan jeclaysan inaan adinkeeda dhex fadhiyo oo aan tashanno taasaan jeclaysan wala midda haddaan u socdo waa midda aan u aadi doono aniga iyo saaxiibaday beledweyn waa midda aan u aadi doono Dhuusamareeb waa midda aan ilaa Gaalkacyo ugu soconno waa midda aan u aadi doono Kismaayo waa midda aan u aadi doono gobollada kale oo dhan waxaana ka dhiman waqtigii 2016 markii la mudeeyay in isbedel dalka ka dhaco waxa ka dhiman 7 bilood horta xagee 3 sano kale lagu lumiyay iyo wax la jiray xagee lagu lumiyay hadda in laga hadlo waxay ahayd mar hore in shaqada la qabtay haddana sida ay tahay shaki weyn baan ka qabnaa in wax macno leh ay ka soo baxayaan waa inaan tala xoog leh ka galnaa inaan ciidamadeena dhisano waxa weeye ciidanka ajnabiga oo noo jooga askariga wuxuu qaataa $1 haddaan ku doodno war ku ka doolo $500 na siiya ma waanan dhisan karin ciidan xoog leh ma waanan dhisan karin waa dhisan karaa waxa weeyaan inaan go'aan ka qaadano nidaamyo haddaad na dhaqaaleynaysan oo na saacideysaan xiriyo noo fura toobara raggi toobari lahaa annaga haysana mushaarkooda baan u baahanahay ciidankina annaga keensanayna inaguna aanu tala ka yeelano